war degdeg ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare xasan cali qayre waxuu xilkii ka qaaday 3 wasiir isla markaana magacaabay 3 wasiir oo cusub. ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali qayre ayaa 3 wasiir xilalkii ka qaaday isla markaana 3 wasiir oo cusub uu magacaabay xilalkaas banaanaaday. ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn xilalkii ay hayeen ka qaaday wasiirada kale ah, mudane yuusuf garaad cumar wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, marwo qadra axmed ducaale wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha, iyo mudane cabdi faarax saciid juxa wasiirkii arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta. ra-iisul wasaare xasan cali qayre ayaa wareegto uu soo saaray uu ku magacaabay 3 wasiir oo cusub oo buuxinaya xilalka banaanaaday. ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa 3aad ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa 2aad xarfaha a iyo ba ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 400aad xarfaha a ba iyo ca ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirka ganacsiga warshadaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta, wuxuu magacaabay qodob 1aad. mudane maxamed cabdi xayir maareeye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4/1/2018. sidoo kale mudane cabdi maxamed sabriye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 Janaayo 2018. sidoo kale danjire axmed ciise cawad waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4/1/2018. wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si degdeg ah ula wareegaan xilalkooda. qodobka 3aad magacaabidani waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya. intaas ayay ku eg tahay warkii degdeg ahaa ee ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya. Waa mahadsantiin.